عزيزتارو فاهينا كلا دوان ايا كسوا بحايا دلال آنوين قبيل سنطن او ساعده يقود دنبي كدعي قولك قلقدود دلك كوباد وحاو كدعي ميال او دحايا ساعدة ديگان او دحايا مدالوين كمرير كور يو قدن لبه او قولك قلقدود كترسن دلكاسي وحاد بيستي كوحو بيستن سدا اي ورركو شيديان وحانا كوبير يوضي الله اون حريستين لغم عابي كري علي كافي oo ganacsada caan ah isla markaasna ka ganacsan jiray xoolaha nool warar kala duwan ayaa ka soo baxay dilka ganacsadahaasi waxaana ganacsadahan xusid mudan inuu ka soo jeedo magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud dableedii falkaas tulisay ayaa iskaga baxday goobta ilaa iyo haatanna wax waraw ka soo baxay laama amniga ma jiraan dhinaca kale dabley hubaysan ayaa weerar jid gala waxa ay gurru ka sameeyeen meel u dhaxaysa degmooyinka dhabad iyo caabudwaaq gaari ka baxay degmada caabudwaaq ee wqooyiga gobolka Galgaduud isla markaasna ku sii jeeday dhinaca degmada dhabad ayaa waxaa koox hubaysan ay wadada u galeen weerarka jid galka waxaa ku geeriyooday Allah u naxariistay hal qof oo shacab ah halka ay ku dhaawacmeen afar kale afarta dhaawacantay ayaa la keenay dhaawacyadooda magaalada caabud waa qayb gobolka Galgaduud halkaas oo xaaladooda caafimaad ugu dabiibayo sida ay xaqiiqay saraakiil ka tirsan laamaha caafimaadka degmada caabud waa marka cabdiftar sidaas ayay wax u dhacay way hay cabdiftar ee dilalkan soo cusboonaaday maxay salka ku haya maanooyin qabiil hore u jiray mise waa dhacdooyin kale cusub cabdiftar ee dilalkan waa la xariiraan dhacdooyin hore uga dhacay gobolka Galgaduud deegaano ka tirsan dilkan ka dhacay gelinkii dambe ee galabta ee maghribkii magaalada u dhaxaysa mareer guri iyo godin labe waxaa loo aaneynayaa arrinta ka taagan magaalada Xanaabuuro ee waqooyiga taasi oo aad la socotaba muddooyinka ugu dambeeyeen beelo walaalaha ay ku dirireeyeen isla markaasna ka soo kala jeeda Cadaado iyo Dhuusamareeb weerarka jidgalka ee ka dhacay degmada caabud oo ay geeda ayaa waxa uu salka ku hayaa isagana sida warar hordhaca oo shabakadaysa ay tilmaamayaan dilka nabadoon caan ahaa oo lagu dilay maalintii shalay ahayd deegaan lagu magacaabo Dibira oo u dhexeeya Cadaado iyo Caabud marka dilalkan dhammaan cabdistaar waa kuwa suntan aanooyin qabiil oo muddooyinka ugu dambeeyay gobolkan ku soo laalaabanayay.